Assalaamu calaykum settiin sababta aynan saaxiibadaada iyo qoyskaaga aynan u rabin inaad horumar u gaarto ama aada guulaysato sababtoo ah ayaga nolosha waxaa weeye waa they have already given up tawalkay tuuran maxay dhaheen intaan wax kale ma samayn kara wax kale ma qaban kara intaanaan haysta ugu filan intaanaan haysta igu badan ma fahan marka adigana waxaa weeye waxa haysatid waad ku faraxsantah oo ilaahay aad ku maadiso aad ku xamdiso aad ku shukursan laakiinse waxaad aaminsan tahay in weli aad xaq u leedahay in aad hesho waxaan intaan aad haysata ma in ka badan marka maadaama aadan aad ku faraxsantahay oo habla ku tahay meesha aad joogto balse aadan ku qanacsaneen waxa haysato you still want more wax badan rabto way arkaan way ujeedaan way ogyihiin fan marka si aadan ayaga ugu maarmin oo aadan maganaysa gacantooda ugu baxda oo aadan gacantooda ugu bixin waxay isku dayaan wax walba oo karaankooda ah inay ku matixaabiyaan inay ku lugooyaan inay been ku sheegaan inay ku maaweeliyaan fan wax walba oo aad samaynaysid ama aad rabtid inaad samaysid waxay isku dayaan inay burburiyaan inta aadan samayn ama ayaga kaaga horumarayo sameynay haddii xataa ay samayn lahaayeen wixii ma yaqaana ma samayn karaan adiga ku xumaan awgeed ay kugu xumaanaya iyo xasadnimo awgeed ayay wixii u sameynaya ama sirtaada bixinaan qof kale u sheegaan qofkii wixii sameynaya qofkii markaad weydiisanayo waxay adhado qofkan aniga arrintan ogeynaya u sheeg way kugu inkirayaan inaad baxda aad u sheegto wixii marka adiga waxaa isu malaynaysaa inay waalan tahay ama ay wax si kaa yihiin sababtoo ah waxaa markii qof waxaad u sheegto kugu inkara waxaa la dhahaa gaslighting waxaa waaye waxaan isku dayaa inaan waxa aad ii sheegtay aan kugu beeniyo oon kugu xaqiiqan karo waxan maada ii sheegin oo inaan xaqiiqadaada iyo sida aad aaminsan tahay aan burburiyo haddii marka aad wixii run moodid ama qofka tusaalaha qofka saas kuula dhaqma hadduu qof waalid ah waxaa leeda qofkan hadduu waalid yahay ama waalid i yahay ama dabcan been ma sheega waa qof weyn laakiinse macnaha waalise waa inu qofku waxaan adheemaan marka shoog baa kugu beermayo naftaada ka aamin bixi waaynin waxay keliya rabaana waxay tahay in aad naftaada ka aamin baxdo oo naftaada aada ku kalsooni ku qabin naftaada aad ka aamin baxdo aada shooqaada shoog ugu dhaca oo aad ayaga un daba fadhiisato un talo walba ood qaadanaysid aad ayaga aad daba fadhiisato wax walba oo inaad samaysid inaad ayaga u daba fadhiisato marka aad gashanaysa inaad ayaga u daba fadhiisato waxa keliya rabaana waxay tahay control inay naftaada controlaan so waxaan karta ma marka hamooda inay daacad ku yihiin hamooda inay magaranaysaa kula rabaan wanaag iyo horumar sababta haddii aad horumarkaas gaarta ayaga uma baahanaysa gacantooda ka baxaysaa waxay ka cararayaan taas ah in aadan gacantooda ka bixin mifan marka ha u sheegin waxa aad samaynaysa ilaa aad guushi aad gaartay marka wixii aad samaysood gaartay dee cid ku celin karta ma sababta horumarka wixii aad samayso waad samaysay marka waxba kuguma samayn kara laakiin inta aadan wixii sameynin haddaad u sheegto jidgooya kuu sameynaa waxanbay hortaada dhigan fansa ama inay ku wareeriyaan ku maamweeliyaan ama inay kugu furaan buuq iyo muran aadan diyaar u ahayn sababtoo ah meel baad u socota hadaf baa leeda sababto enerjigaada ma qaybin karto marba inta u boodi karto haddii aad hal meel u socoto waa inaad meel u socotaa tusaale ahaan haddii aad u socotid lasay muruko uu yar saaxiibkaa kula socdo uu yarkan rabo inuu aado indoribili dee isku wado uma socotaanba marka waxaad ku qasbananaysaa inaad qofkaas dejiso oo bas raac dhahda ama aad dhahda gaari kala qaada sababta haddaad isku daydo inaad aad dhexdaad waaba wareeraysaaba adigana meeshi ma aadaysid ayagana meeshi ma aadaya dhexdaad aad ku lugo-aysa fahanta so waxaa keliya rabaana taas ah dad ma ahan meel u socdo inay adigu un kawreeriyaan bisi rabaan oo aadan gaarin destinationkaada meeshaad u socotay hadafkaa leh okay waa sababta aynan u rabin familkaada ama saaxiibada inaad horumar u gaarto ama aada guulaysato ayaa taas ah oo inaad ogaataa cid walbana kulma rabto wanaag iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan xataa dad baa ku xun farxadaada adoo waxba haysan faqiir ah farxadda haysata xataa way ku xun yihin marraa sababta ayakaana farxad haysan marka horumarka hamaleen lacag un kaliya haddii aad tahay qof wanaagsan qof farxad haysta haddii aad tahay qof run badan haddii aad tahay qof daacadda haddii aad tahay qof qowl leh ayaga intaasba aynan lahayn waxay isku dayan wax walba oo karaankooda in ay noloshaada burburiyaan ay ka dhigaan sida ayagoo kale si naftooda ay u qanciyaan oo u dhahaan aniga dhibkaan misle aniga dhibkaan ma qaba hebelba ay la qabaa camal
waxayna balnaa video kale soo wada fadlan dacwada subscribe saar like and comment ka bixi marka like subscribe hadana gambalka tagsi fadlan si aad ku dhaafay filmaanta kale aan soo wado insha Allah waxayna balnaa video kale hay salaam alaykum bye